كالعضية أوده مدحوينه إيه أوده رئيس وزارة سيستم كينو مبرشين سيستم باه ساك هايق سيستم كينو مبرمتر سيستم باه سيني كي لحن كي هذا عبده وها سيستم كينو مكيس كتير كه ساك فلسطين إف إن إن براسي إن فرنسيسكا خورت شرعيين هيا تشتا وحن شاء الله ما أنت عينا كاير دور كالمدود دور شدا مقالس هاي دولة دا مقدشو حالة العضي ما قالوا حلينا هاي همبليو همبليو مدحوينا حسن شيخ محمود انا ولي قد داون دور شدا مقدشة حالة وين سوت شدي الله ينتو دم بيسي وحي سوت شدي وقرانسا وحي سوت شدي وحوي وحن اف شنطة صنع ودك السيحن كروهاي نكا شندد ستي القواها ان دقيمة قرأت كو درسان ايشان تاسانا دور كسو عليا دولدي محمد سياد بالي ان وذا تشيرك كاقا حرين امد الصومالي نادي الصومالي ويدو قو ساقو تاقا اندهين ويدو قدر اساي تيو عين كيه الا قولو دياش الا هراغ او صور رسلي عروو تيو كو كورتين دي بده ايه كعان كو دالي iyo ku haraagaha ee tuulooyinkooda bariga baxsaday dhinaca kale gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyna la doortay horaa lagu doortay bariga lagu doortay waa ogeyn gacantan ku geystay aniga iyo rag kaleba sida yeeshay waa arkis markii uu dambeeyay waxaan ka codsanayaa Soomaaliland dalkeeda gacanta ku haysata nidaam bay samaysatay meelaha ugu wanaagsan bay tahay hore anagu dala ayaan idinku nimi oo laba dal samaynay waynu isxamili weynay taa Ukraine ka socotaan ugu dhacday inagu abaal guday wixii waxaan ugu sameeyay waa anaga wada jirka USC iyo SNM ay iskaashadeen in dibadda iska tuurnay maanta waxa weeye waxaan ka codsanayaa horta heshiisadeen wada galay dowladdii Sheikh Sharif ka horeysay iyo taayid aan labadoodu barqad ka ahayn go'aamadii horta waxaan doonayaa fulis uu kani damcayn u baabiyo alaqadeeyo waxaan una ixtiraamtan ka doonayaa tala waxaan ka doonayaa in qaladaadkii doorkii hore samaysay ku weydii doorashada inay si sax ah ka doonayaa anoo diyaar baan u nahay wax alaay wixii anaga rabtaan aan ku caawin karno oo dalkeena ku hagaajin kartaan oo dowladahan qabaailka adduunka lama arag qabaail state samaysta federal states waxa samaysa states isku taga laakiin rarest na yiri states baan nahay muddo magaalo haysta oo sinnaman adduunka lama hayo qorshahaas lagu soo sameeyay meesha la ilaa garoobay qorshe idan wadi karaya maaha reform ku sameeya dastuurkiina waxa ku samaynaysaano kala cadeeya awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaare sistemkiinu ma barashay sistem baa saaka ayaga sistemkiinu ma barnaamijtir sistem baa sidii lixdankii aada cadde waa sistemkiinu ma kiis ku jirka saaka falastiin f n n baraasi n faransiiska horta sharciyiin hagaajista oo reform ku sameeya dowlad goboleeda waxay ilaahay iska tahay stateskaas mid period istaagi karta ma jirto ma jirtay inay istaagi karta masuulis bay waxa uu xisaab istaagi karta oo tacliin baa yeelateen maanta waa naga tacliin badantii dowladnimada ka faa'iideen laakiin waxay ka maqan leadershipkii hadoon nimba shaar tosho wiilaani wax ii fiican hadda ma jirteen inay la dowlad gaaraan oo ah magaalada dowlad goboleed oo la kala qaybiyo la gaalka ayo midnimada Soomaaliya ka doon samaxayta marka idinkii waa shan dowlad kala noqday ma waxaan ku leeyahay anaga inoo soo ducaya farmaajo wixii isku dhex abuureen oo kaantu idinka tegay oo idinka tegay iska xaala nadii fiic ku dambiga galana sharci horkeena dadka si tooska u diliyay sharci horkeena ha habran leadership kula ma habrado nin madaxweyne ma habrado waa seef
iyo dhiig seefta aragtay iyo rooga casi waa power iyo dhiig waxnimada lagama habrado waxaan leenahay inaguna laba dowlado walaalaa taa jabuuti oo kale taa kilinka soomaaliya kenya ayaa ethiopia taa nf inu countada yeelatay shantiin waxaa kasi iska helin egd inu iska helina shantii soomaaliya egd baynu iska helinaa horn for african states baynu samaynaa halkaas baynu iska helinaa marka soomaali weyn ma ahayn soomaaliya soomaaliya shanta isku yimaadee ina cumar geel hadduu leeyahay soomaali wama dhisaya ha yimaado annaga doonina ku dhawaaqnay isna ha yimaado laakiin annaga nagu bushkareen magaaladiisi yar la fadhiista meel buuma ka dhiga inuu annaga nagu dhigo mid dad mardamala nagu xasuuqo ma yeelino marka adi aad baan idin hambalyeynaa adi aad baan hambalyeynaa shacabiga muqdisho maxamed mirqor same